baabuurta waaweyn waxa laga marmaan ah markay saacadu tahay 4 saac oo habeenimo wixii ka dambeeyo inay maraan wadooyinka ka hor looma ogola lama ogola haddaba hal ay maqlo markii laga keeno baabuurkii lagay wiishkii mid kastaba meel uu yilay waa laga soo dhaqaajiyay waa imideen waan u mahadcelinayna wiishashkii gacanta ka geystay albuurujiyo adoo cali gees wiishkiisiyo kulmiyo forliifyadii ay maaragtay oo hay'addu ay lahayd iyo nafgo irabta ciidamada celi karto laakiin dadaal wixii la awooday waa la bixiyay waana la dadaalay arintaasna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaysan ugu soo laabanin ayaan rajaynaynaa awaamirta soo loo bixiyay baabuurta waaweyn inay saacadu markay tahay 10 habeenimo ama 4 saac inay ka soo bixi karaan dekedda والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد إنا لله وإنا إليه راجعون وحان جوقنا اسكوسك جبا ويكدع أشدنته وكدع بابور حمولة وطريلة وسيد كنتين ردي وويناي وأفرتنك تنأهاي وكقدومي بابور عاسية اسكوسك وتاجنا إنه حمول كقاتو دشيسة ودل عي لكن الحمد لله قصاري سيد الملينا يا آدي يوغيري هاي ضد بدن مسارين لما شدوا مع مو ينن الويل يا الجبر يا كودنتي لا وقفوا دنا لا وقفوا يا كسو جاري انت سيو قصارك ويجي هاي وحنادي آد رنتي dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyay waxa la isku dayay containerka inta la furay in laga daldalo kumisaatada iyo safiitada wixii uu waday laakiin maysan suura gelin in laga dhameeyo aad ayuu u cuslaa tareel baabuurtii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gudoomay macal tabaarka containerkiisi baabuurkii ayuu ku dulacay ajashi ayaa halkaas ku akeeday qof kastoo ma waqtigiisa ayuu dhimanayaa waxaan leenahay ilaahay uu naxariisto intii ku dhimatay jannadina allah geeyo bil ramadaan oo afurkii soo dhow yahay ayay dhinteen marka ilaahay baa jannatu firdaws uga baryaynaa laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas ah oo maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro weliba isagoo xawaaro ku socdo oo isku iska jiirada si maaragtay xadgudub ku galay kadibna halkaas uu ku gadoomay horay awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan socon karin maalintii oo habeenkii 4 saac markay tahay ama 10 habeenimo la soo fasaxo dekedda laga soo fasaxo marka dembiga waxaa qaaday cidii soo fasaxday ayadoo waqtigii amarkaas la baxshay ka hor cidii soo fasaxday ayaa qaadayso waxaa sidaas oo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay'adaha nabadgelyada wadooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay adigii kale amniga guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin waqtigii loo asteeyay ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan maxaa yeelay baabuur waaweyn waaye magaaladu waa jaam bulshadu waa badatay baabuurtu waa badan yihiin sidoo hore maaha wadooyinkuna waa yarar yihiin marka islama qaadi karaan hal waqti baabuurta noocaas ah iyo bulshada inteedii kale sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacadu tahay 4 saac oo habeenimo wixii ka dambeeyo inay maraan wadooyinka ka hor looma ogola lama ogola haddaba hal ay maqlo hay'adaha ku shaqada leh hay'adda taraafikada hay'adaha maaragtay nabadgelyada wadooyinka taraafikada iyo inta kale oo ku shaqada leba si gaar ah laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh maxaa la idaa mas-uul ka ah ilaalinta wadooyinka idaa mas-uul ka ah waxaan rabnaa inaan la ogolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin xataa haddii dekedda laga soo dooyo albaabka loo fadhiisanaya bartaasaa lagu celinayaa sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan mar maahan laba maahan saddex maahan calaa kulli xaal taasi sidaas ayaan leeyahay waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa hay-adii ama shirkadii gurmadka soo sameeyey oo maaragtay ilaa iyo markii arrintan ay dhacday xilli waxay ku soo aaday 4 ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaasto kale ma dul saaro 4 ayay ku maqnaayeen ninka kastaba gurigiisa aan ka jirinay markii laga keeno baabuurkii lagay wiishkii mid kastaba meel uu yilay waa laga soo dhaqaajiyay waa yimideen
وأنو مهد علينينا ويششكي قعنك تكا قيستي البروجيو عدو على قيسويشكي سيو كل مية فورليف يدي أي ماركتي أو هي أدو أي لهاديو وحاسو إذن بوا أمها تعلنينا أدي هذا نقول مهد علينينا تذالك غيبتي كقاتين هي قرمت كدك دقاء الدولة دهوسة ورنتي من وقت جي واحد عين إلا هي هذا دول تاجنا هي شغالة جودة قبل كبنادر وقال كان السوقي مدي هي أدي أمنية إذا ما دي هي نمتقلد عيدة كي لعنت نمتقلد أو تليودة ونلجوه كل قد بقى ما هتعلينا هنا سيدا إقعانته وقجيستين مركع على كل حال نفقه إذا بتقدم عليه كرتو لكن دادال وحي لأبوده وعلى بدحيي وأنا لا دادالي أرنت أسنا وحان رجينينا إن شاء الله إن إيسان وقصوا الله الله أبانين أيان رجينينا أوامر تسرى اللي بدحيي بابور تواوين إن إيسا عدو مركع إتهاي طبعا كهبين نمو أما أفر تساع إن إيكسوا بيح كران دكدا دكدا وانو شيغينا لما سود دي كارو أيان لاننا لما سود داي كارو هدي إلى إرادو عيدك إلى هذا أنا بتقول لنا في أمر وقبان بابور كصبحه إن يكق هذا ليسنك برتوي على لنا لدقو هدي إلى إرادو إن شاء الله ونقول واخر جوك سيدنا وما سنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش كيه لكران إنترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.